وفدي بلارن او هجامينيو وزيركا وزارة جديدك ايو دوليست هاودا سعيد جامع قرشيل ايا سفر كوي من مقالة مونتريال ادالك كندا هالكاسي او ايكو تالو حارون تجبعية دا قرومها كان حيس او قابلسان دوليماتك ايو ساداش هاودا ايكاو وزيركا جديدك ايو دوليست هاودا سعيد جامع قرشيل او ورباهين تقارنك اوغو ورمي قرونك ديوردها اي مقالة مونتريال ayaa sheegay in xaruntan ICAO ay u yimaadeen sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada dalka Soomaaliya oo ilaa iyo sanadkii 1990-kii ku shaqeynaysay meel ka baxsan dalka dibadiisa shirkanadu waa shir muhiim ah waana xaruntii maartay ICAO oo wixii ku saabsan diyaaradaha iyo maartay nidaamkooda oo adduunka dhan marka hadaan haynagu oo dawladda Soomaaliyeed halka waxa jira xogaa in maaragtay waxeenii ay maqan yihiin oo dawladda Soomaaliyeed ahaan waagi burburka soo dhaceen sidii la yiri loogu dhiibo qolo si haysa wixii sidaas ay ku maqan yihiin arimahaas aan muddo la daba socday intii dambana hadda arintaas aan culays aad badan saarinay marka arimaha rabno inaannu u nabiyo waa arimahaas ugu waaweyn barimaan aniga secretary generalka aanu arimaha ka wada hadli doonaa hadii la yiraahdo anagu arintaa waxa naga goontay wax yeegay in loo soo celiyo Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo oo Soomaaliya u tashato waagii horato waxa jirtay ilaa maalinta xurmada la qaatay waxaan inaga maamulin jirnay ilaa 1945 ayay noqotay markii uu dagaalkii sukoyo bilaabmay in la yiraahdo hala sii hayo oo xagga Nairobi loo raray baash waxa noqotay in wax maaratay gacanteena ka baxday oo sidii loo socon lahaa ilaa maanta la laayahay waxa lagu noolsoon jiray dowlad rasmi ah meesha ma jirto hadda dowlad rasmi ah jirta hawshan baar waa socotay anagu dhowr jeer baan kala hadalay waxaan u sheegnay anagu wax noo oola yakiin iyo haba yaraatay ma jirto wixii waa inoo loo celiya wixii aad noo haysaana waa in dowladda Soomaaliyeed lagu soo wareejiyaa marka anagu waxay naga goontahay waxa weeyaan si maxay ahayd nidaam ku jiro waxa iyaga inaynu dhaqso helo oo dalka Soomaaliya ay noqoto mar labaad inaan u tashan hawadeena haddii Alla yiraah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel waxaa kale oo uu sheegay inaysan jirin sabab kale oo loogu hayo maamulka hawada Soomaaliya meel ka baxsan dalka dibadiisa wallaahi waa ilaahay caalam ku tahay taasu laakiin rasmigu wuxuu yahay waxaad yaraatay hadda maxay ahayd dib loogu sii dhagaa haba yaraatay ma jirto anagu waa kulanay bishii maxay ahayd April baheed Nairobi ku kulanay waxay sanadkan markuu dhamaado in waxaana la inagu soo wareejiyo anagu taasa markaa shuruudaha jiray oo ahayd inay dhinacooda ay diyaariyaan wax la yiraahdo in Soomaaliya ay marka hore tababar loo sameeyo shaqaalaha dadkii hawshan la wareeg lahaa in la sameeyo maxay ahayd dad maamulka iyo maaragtay dhaqaalaha shirkadda lagu daro oo wax sii ogaada oo hawsha meesha marayso maaragtay laba qof baahayd aan ku ballanay taasina ma suurtagelin waxa kale oo jirtay in xafiis laga sii furo xamar ay ahayd oo taana aan maaragtay aanay dhicin marka waxyaalaha dulduleed waa jiraan laakiin intaas wax u baaqanaysa in Soomaaliya lagu soo wareejiyo haba yaraatay ma jirto anagu waxaan uga taaganahay waxa weeyaan in sanadkan hadda marku dhamaado wax ayagay maaragtay aan dib u helo oo waxba yaraatay ma garanaysa aanay gorgortan aanay geli karin haddii Alla yiraahdo Muxuddiin Jaamac Televishinka Qaranka Soomaaliya Montreal